baraari iyo galab wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga waxaa maanta ugu doorroon dagaal xooggan oo iminka ka soconaya deegaanka tixey ee koonfurta magaalada beledweyne maxaa looga hadlay kulankii maanta ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya iyo galmudug oo xardheere ceeldheerya galcad ka mamnuucday qaadka aqbaraadkaasi iyo kuwa kaleo xiisalayaad warkeenna ku daawo doontaan hase ahaatee daawaduw hadday taay marka kugu horrayso booqoshaada halkan fadlan lagsaar muuqaalkan la wadag saaxiibadaada biijkan falowwiyalaha ku reexsiyno gudbi muuqaalkan si uuu gaaro saaxiibu wanaagsan sidaad oo kala mahadsanid ugu waren warkeena aynu ku bilownaya dagaal xoogan oo ka soconaya deegaanka tixey ee koonfurta magaalada beledweyne dagaalkan ayaa udhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kooxda al-shabaab dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen fariisimaha al-shabaab ay ku lahayeen deegaankaasi ciidamada dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay webiga kaga gudbeen dhanka koonfureed oo ay ka war heleen inay ku sugan yihiin al-shabaab ayna qorsheynayaan weerar ay halka kaga soo qaadaan dagaalkan oo qaatay mudo saacada ah ayaa waxa ka dhasay khasaareisugu jira dhimasadidhaawac sidoo kalena waxaa degaanka tixi isaga barakacay dadkii halkaasi ku noola egaanka tix waxnu warranu helnmnasheegaaan iay gacant ku hayaan ciidamada dwlada soomaaliya islamarkana ay dagaala kusoo bieen ciidamada loogu magacdaray dib xreynta degaanka oo iyaguna ka soo tallaabay dhanka bari ee webiga tixey waa deegaan istraatiiji ah oo ay al-shabaab maamuliyeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo gudbay waxa ayna daris la tahay deegaanada macanqaaleh iyo degmada luuqjeelow oo magaalada beledweyne dhanka koonfureyd kaga beegan konton kilomiter dhinaca kale galmudug oo xarar dheere ceeleer ya galcad ka mamnuucday qaadka wasaaradda amniga gudaha galmudug ayaa laba tillaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay siddeed iyo labaatanka waxa ay ka, ka mamnuucday deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka al-shabaab in la geeya qaadka ama jaadka sababo la xiriira caqabad uu ku yahay howlgallada socdo waxa ay wasaaradda u digtay ganacsatada gaadiidleyda iyo cid walba oo ku howlan geynta qaad deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta galmudug sida xaar dheere celeer galcad iyo deegaanada hoos taga wasaaraddu waxa ay ogeysiisay dhinacyada kor ku xusan in gaarigii lagu qabtay isaga oo wada qaad amajaad ay dowladda galmudug la wareegi doonto qaadka saaran la gubi doono wadada gaadiidkanna uu ciqaab adag la gulmi doono ugu dambeyn waxaay wasaaradda amniga galmudug ay fartay laamaha amniga galmudug in go. ay e ka howlgalaan dhaqangelinta amarkan ganacsatada lagu soo roday cid walba uu hoggaansami weydana laga hortago maxaa maanta looga hadlay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka cabdulaahi cumar abshirow ayaa shir gudoomiyey kal fadhiga ka labaad kulankiisa saddex iyo tobanaad ee golaha shacabka kaasi oo ka qabsoomay xarunta filla hargeysa ee magaalada muqdisho kulankan waxaa maanta ajandidiisu ahaa qeybinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda sardoonka iyo nabad sugidda qaranka kaasi oo xildhibaanada ay akhrinta koowaad soo marsiiyeen furitaanka ay-adaha qur-aanka krimka maanta waxaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ka hor akhriyey sheekh xasan awjeli oo ka mid ahaa xubnaha culimmada ka qaybgalay shirka culimmada soomaaliyeed ee dhawaan kusoo gabagaboobay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamanka soomaaliya mudane cabdulaahi cumar abshirow ayaa soo xiray kulanka maanta isagoo xildhibaanada siiyey muddo saddex maalina <simitation> inay ku soo akhriyaan hidi sharciyeedka hay-adda sirdoonka <simitation> iyo nabad sugidda qaranka ee maanta loo qeybiyey gabagabada warkeenna xiliga ay dhaceyso doorashada kursiga uu baneeyey mahad maxamed salaad oo la shaaciyey guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashada kuraasta ka dhiman baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta shaaciyay xilliga la qabanayo kursigii uu baneeyey agaasimaha xilligan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee nise mahad maxamed salaad kursigan uu tursigiisu yahay hob ayaa deegaan doorashadiisu tahay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waxaana guddigan uu sheegay inay doorashadiisa dhici doonto kowdabisha soo socota febrwari ka hor intaanan madaxweynaha soomaaliya u magacaabin hay-adda nisa mahad maxamed salaad ayaa ahaa xildhibaan ka tirsan baarlaman aad iyadoo bisifebrar dwamarkii saddexaad ku guuleystay tartanka kursigen kadib markiiay u tanaasusay samsa cabdulahi maxamed la tartamaysay gudiga doorashada ayaa sidoo kale dhowaan shaacin doona xilliga la qaban doono doorashada kuraasta kale ee ka dhiman golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya kuwaasi oo uu ku jiro kursigii uu banneeyey raiisal wasaare xamse cabdi barre saaxiibada qiimaha badan halka ayaan ku soo afmeerayna warkii o ad kala socoteen muuqaalbahiyaha caalamiga netif somaali t v warka waxaa ahrinaya islamar ahaantana soo koobaya anigoo jimunita warkaankiisaigenl kulananabad